ciidamadii 12aad meelaha ku sheega wasiirku ciidamadii 12aad oo maanta la leeyahay qoryo ka keensada beeshiina waa qalad waa ku takrifal aweedeed waa musuqmaasuq heerki ugu weynay waa ciidamadaas nambaradoodii ayaa waxa la rabaa ciidamo kale lagu bedesho dawladda waxa sharaf dhac ku ah in magaalooyinkii nabada ahaa ay maanta nabad ahayn dadkii waxa laga dhigay mid la dilo mid la dhaawaco iyo mid habeenkii gurigiisa loogu dhaco musuqmaasuq aan loo aabi yeelin oo xitaa dadkii noolaa iska daaya meydkii ajax banaanka loo soo saaray waa musuqmaasuq heerka ugu weynaa waa marka meydkii qabrigiisii loogu daba tegay baada saxaafadda horta marka hore waxaan rabaa inaan idiin tacsiyeeyo maanta axmed guure oo hiiraan online ayaa ka geeriyooday eelkiisa iyo baada saxaafadda waa idiin ka tacsiinayaa marka koowaad waxaa muhiima inaan ognahay xildhibaanku wuxuu matalaa dad iyo deegaan annagu waxaan nahay xildhibaana federaale waxaan ka hadalnaa dhibaatooyinka dalka taagan dhibaatooyinkaas dalka taagan dadka qaar waxay rabaan in la qariyo oo maaragtay qol mugdiya looga hadlo dadna waxaa lagu yaqaanaaba sideedaba inay nacamlayaan annaga ma nacamlayno waxa jira oo xaqiiqda inaan sheegno waa maxaa jira marka maanta maanta waxaa halkan looga hadlayaa aqalka golaha shacabka hubkii sharci darada ahaa waxaan hadda ka warhaynaa ciidamo aada u fara badan oo itoobiyaana inay soo galeen gobolka hiiraan ciidamadaas oo wato gawaari aan la ogeyn waxa ku jiro furmihii hore ee fariisimihii hore u fadhiyeenne uma fadhiyaan waxaa kaloo aan la soconaa ciidamadii isla gobolkaas joogay iyo gobollada dhexe ee 12aad in laga soo qaaday xerooyinka ay ka mid yihiin lamagalaay ciidamadaas oo dagaallo adag la galay shabaab oo ah kuwii keenay guulaha qayb weyn ka ah ciidamadaas ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka soomaaliya waxaa loogu yeeray magaalada muqdisho ciidamadii waxaa la rabaa hadda in nambaradoodii lagu wareejiyo ciidamo kaleeto ayagoo lagu cadaadinayo oo la leeyahay qoryo keensada beelihiina qoryo ka keensada war annaga beelihii annagaa matalne ma beel ayaa qoray keenayso oo askarigii laga rabay ciidamadaas daruufo adag ayay ku soo shaqeeyeen gobollada dhexe hiiraan iyo galgaduud ciidamadii joogay waxaa la rabaa maanta in laga saaro liiska ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ay ku jireen arrinkaasna waa arrin ku ah fashil dowladda waxaa kaloo aan la soconaa magaalada beledweyne inuu ka jiro amni darro xun oo la gaaray inaan qofka markuu bannaanka aadayo uu taleefankiisa uusan qaadan karin taasna waxay sharafdhac ku tahay dowladda waxaa sharafdhac ku ah in magaalooyinkii nabadda ahaa ay maanta nabad ahayn dadkii waxaa laga dhigay mid la dilo mid la dhaawaco iyo mid habeenkii gurigiisa loogu dhaco waxaan la soconaa dowladda hadda jirta xukuumaddan waxaan la soconaa oo aan markhaati kulligeen ka wada nahay in ay ku furan yihiin furimo badan ay ka mid tahay khilaafka nagala dhexeeya dalka deriskana ee Itoobiya maamul goboleedyada iyo khilaaf ka dhexeeyo al-shabaab dagaal ka socdo musuqmaasuq aan loo aabi yeelin oo xitaa dadkii noolaa iska daaya meydkii ajax banaanka loo soo saaray waa musuqmaasuq heerka ugu weynaa waa marka meydkii qabrigiisii loogu daba tegay taasna waxaa mas-uuliyaddeeda qaadayo xukuumadda ayaa qaadayso waxaan markhaati ka nahay marka uu bilaabmay baarlamaanka inuu ka hadlo dhibaatooyinka dalkan ka jiro in maanta lagu dhaariyay golahan shacabka 4 wasiir oo ka tirsan golaha baarlamaanka waxaa 4taas boos laga qaaday rag aanan xildhibaano ahayn ayaa ku fadhiyey taasna waxay daliil u tahay xukuumadda inuu soo gaaray culayska jiro laakiin culayskaas loogama fakanayo xildhibaano wasiir laga dhigay loogama fakanayo waxaan ku dhawaa kula dardaarmayaa dowladda hadda jirto dalka meel xun ayuu marayaa dalka meel xun ayay ku wadaan waxaana xasuusinayaa maalin walba aanu tusaalaan bixiyaa waxaan xasuusinayaa shalay dalkan badbaado qaran ayuu ka yimiday badbaado qaran sideedii ayay u joogtaa haddii ay aaminsan yihiin in ayaga ka tirsanaayeen ayaga keliya soo xarooday dhibaatooyinkii iyo musuqmaasuqii iyo tacadiyadii dalkan lagu haya dadka weli waa lagu hayaa waana laysla xisaabtamayaa marka anigu waxaan ka waaninayaa xukuumaddan dhimatay oo shalay life support isku qabatay in ay isaga tagta dalka dalkan wax u haray malaha
dhibaatooyin kan badan oo yaalana ma aha in wasiir gaashaan dig oo u jawaabo marka laga hadlo dhibaatooyinka jira ciidamadii 12aad meel ha ku sheego wasiirku ciidamadii 12aad oo maanta la leeyahay qoryo ka keensada beeshiina waa qalad waa ku takrifal aweedeed waa musuqmaasuq heerkii ugu weynay waa ciidamadaas nambaradoodii ayaa waxa la rabaa ciidamo kale lagu bedesho shala waxaan ka hadlaynay shaqaale laga qaadanayo kursigii ku fadhiyeen oo booskoodii maanta waxaan maraynaa ciidamadii 12aad oo la rabo in laga bixiyo sistamka dawliga ah oo la rabo ciidamo cusub in lagu bedesho maadaama aanan loo haynin mushaar taas anaguna raali kama nihin waana la iskala xisaabtamayaa waa mahadsantiin anigu laba sano sidaad la socotiin dowladdan fursadaan siinaye waa la shaqaynaye waa waaninaye waa la talinaye laakiin markii la gaaray in meyd qabri laga saaro markii la gaaray in ciidamadii oo waddankan daruufo adag ku soo shaqeeyey boosaskoodii in la qaadanayo ciidan cusub loo qoranayo in muqdisho la keeno ayagii loo dhaho tababar aa laidiin furaya kadibna bannaanka la dhigo ladhaho beelihiinna qoryo ka keensada taas annaga waxna qabta ma aha annagu xildhibaanaan nahay dastuurkan difaacnaa dadka xaqoodana iyo ciidamadana waa u doodaynaa waana ka hadlaynaa ilaa laga noqdane dib uma guranayno waa mahadsantiin internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second aynala socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah